waxaan golaha sharafta leh si xushmad leh iyo si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa inay ansixiyaan xisaab xirka sanad miisaaniyeedka 2021 ee idin hor yaalla. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين مدن يا شا شرفت بدن كل وكيل هذا مدن يا ساكا وها كل هوريمي أو كل هو يري وزارة المالية ده qorsha hawleedka maantana waxa weeye soo gudbinta xisaab xirka sanad maaliyadeedkii 2021. Innagoo u maraynaa dastuurka dowladda Puntland qodobka 173 ee ka waramaya xisaab xirka sanad maaliyadeedka. Farqadiisa koowaad oo u dhigan sida tan xisaab xirka sanad maaliyadeed kasta waa in wasaaradda maaliyadda horgeyso golaha wakiilada ugu dambeyn 30 Juun oo maanta ah. Sidoo kale waxaan u maraynaa xeerosaadka golaha wakiilada qodobka 4-6 farqadiisa koowaad, qodobkaasoo ka waramaya habka loo ansixinayo xisaab xirka miisaaniyadda. Farqada koowaadna waxay u dhigan tahay sidatan: xukuumadda ayaa soo gudbinaysa warbixinta xisaab xir sanadeedka maaliyadda miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadkii lasoo dhaafay. Warbixinta waxaa la horgeynayaa golaha si uu uga doodo una ansixiyo insha allah ibn akrim. Waxaan mari doonaa habraacyada dastuurka iyo xeerarka iyo habraaca xerosaadka golaha insha allah ibn akrim. Waxaan soo dhaweynayaa wasaaradda maaliyadda uu hogaaminayo kusimaha wasiirka maaliyadda ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cumar Xasan Axmed Faqih. Waa ay weheliyaan wasiir ku-xigeennada iyo wasiir dowlaha wasaaradda, sidoo kale xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Waxaa weheliya agaasimaha miisaaniyadda, agaasimayaal kale, halwadeennada wasaaradda dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka soo dhawaada mudanayaal. Waxaan ka codsanayaa xogeyaha inuu golaha u akhriyo warqaddii soo gudbinta xisaab xirka miisaaniyadda, xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2021 ee wasaaraddu u soo dirtay golaha. Xogay ku soo dhow. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan la wadaagayaa warqadda ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee tirsigeedu yahay 17/2022 garoowe 29 bisha Juun 2022. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo soo gudbin xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2021. Mudane guddoomiye, anigoo ka duulaya qodobka 137 ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan sharaf weyniya ah inaan halkan idinku soo gudbiyo xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2021. Mudane guddoomiye, dhammaan xogta la xiriirta xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2021 waxaad ka helaysaan buugga xisaab xirka ee aan golaha u soo gudbinay. Mahadsanidiin. Waxaa ku saxiixan Injineer Cumar Xasan Axmed Faqih, kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa inaan fursad u siiyo kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland in uu ka hor akhriyo golaha warbixinta soo gudbinta xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2021. Mudane wasiir, kusoo dhow. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkan idinku soo gudbino xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2021 ee dowladda Puntland si waafaqsan cutubka labaad
qodobka 137 ee dastuurka dawladda Puntland oo u dhigan sida soo socota. Xisaab xirka sanad maaliyadeedka waa in wasaaradda maaliyaddu horgeysaa golaha wakiilada ugu dambeyn 30ka bisha Juun ee sanadka xiga si uga doodo kadibna u ansixiyo ama u diido, iyo qodobka 25aad, 26aad iyo 27aad ee xeerka xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda. Xisaab xirkan oo soo maray baarista iyo sixidda xafiiska hantidhowrka guud ee dawladda Puntland. Xisaab xirkan wuxuu xambaarsan yahay dakhliga dawladda iyo kharashka dawladda dhexe, mashaariicda bangiga adduunka, hantida dawladda iyo deymaha dawladda lagu leeyahay. Waxaa kaloo weheliya dawladaha hoose qaarkood oo lifaaq ahaan ugu jira xisaab xirkan, laguna ansixiyey miisaaniyaddii 2021 maadaama maamulka dakhliga iyo kharashka midna uusan soo marin khasnada dhexe ee dawladda. Sanadkii 2021 wuxuu ahaa sanad ay dawladdu samaysay horumar la taaban karo haddii ay tahay horumarinta mashaariicda sida wadida tayeynta iyo dib habeynta shaqaalaha ciidamada dawladda, beeqaaminta kharashka, adkeynta ku dhaqanka miisaaniyadda iyo kobcinta dakhliga dawladda. Ha yeeshee, waxaa jiray duruufo kala duwan oo sababay in kobcinta dakhliga dawladda oo sababay in la gaari waayo ku talagalkii miisaaniyadda ee qorshaysnaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen raadkii cabuqa COVID-19, xaaladii kala guurka ee doorashooyinka, saamayntii shilin Soomaaliga iyo abaaraha daba dheeraaday dakhliga dawladda. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dakhliga ku talagalka ahaa ee sanad miisaaniyadeedka 2021 oo aysan ku jirin kan mashaariicda ayaa ku qoondaysnaa 94 milyan oo dollar, halka dakhliga dhab ahaan soo xoroday isla sanad maaliyadeedka uu ahaa 79.2 milyan oo dollar, taasoo muujinaysa isdhin dakhli oo ahaa 14.8 milyan oo dollar oo u dhiganta 15.7% miisaaniyaddii ku talagalka ahayd. Isdhinka dakhli ayaa isugu jira dakhliyo qiyaastoodii aan la gaarin sida canshuuraha faa'iidada oo aan weli si buuxda loo dhaqangelin, canshuuraha dhoofayaasha, dakhliga adeega dawladda sida ruqsadaha. Haddaba, si looga gudbo caqabadaha aan kor ku soo xusay, waxaan dadaal u galnay kobcinta dakhliga annaga oo tallaabooyin wax ku ool ah u qaadayna dhanka xoojinta kontaroolka gudaha si aanay u dhicin lusanshada dakhliga iyo maamul xumo, taasoo ay barbar socotay hirgelinta tusmooyinka dakhliga lagu ilaalinayo. Waxaanu samaynay dabagal iyo baaritaano joogto ah, dhiirigelinta shaqaalaha, dejinta qorshayaal cusub oo dakhli lagu kobcinayo, iyo wacyigelinta canshuur bixiyayaasha dawladda Puntland. Dakhliga mashaariicda bangiga adduunka ayaa qiyaastii ahayd 27.1 milyan oo dollar, halka dhab ahaan ay soo xirootay 14.2 milyan oo dollar. Shaxdan idin muuqata waxay soo koobaysaa dakhliga dawladda. Qaybta hore waxay ka kooban tahay haraagii 2020-kii iyo haraagii dakhliga dawladda dhexe iyo haraagii bangiga mashaariicda bangiga adduunka ka soo haray, taasoo wadarteedu ay tahay 12,830,595. Waxaa kaloo ku jira dakhligii dawladda ee 2020-kii iyo kii bangiga adduunka ka soo xirooday, taasoo wadar ahaan guud ahaan labada marka la isku daro ay noqonayso 106,242,449 dollar kharashka dawladda. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ku talagalka kharashka gudaha ee sanadka 2021 ayaa ahaa 94 milyan oo dollar, halka kharashka dhab ahaan la galay uu noqday 82 milyan oo dollar, taasoo laga dheehan karo inaan la bixin kharashaad ku talagalkiisu ahaa 12 milyan oo dollar, iyadoo ay dawladdu xoogga saartay bixinta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. Ayay wasaaradda maaliyaddu bixisay mushaaraadkii shaqaalaha iyo ciidamada 96%, halka adeegyada hay-adaha dawladda ay bixisay 87%. Soo koobidda kharashka dawladda sida shaxdan idinka muuqata waxay u qaybsantaa
dhabta ama actualka ku talagalka oo la budget gareeyay iyo farqiga wadartaas waxay noqonaysaa ku talagalka oo dhabta ahayd 96,492,691 halka budgetinka uu ahaa ama ku talagalku ahaa 421,641,672 farqiguna uu ahaa 205,448,981 mashaariicda bangiga adduunka ayaa ka kooban 5 mashruuc oo kala ah mashruuca maamulka iyo maaliyadda mashruuca dib u habeynta maaliyadda oo loo yaqaano RCRF mashruuca tayeynta shaqaalaha CIB ama SIB mashruuca horumarinta caasimadda SURBS iyo mashruuca biyoole kharajaadka mashaariicda bangiga adduunka ee ku qoondeysnaa sanadka 2020 qaybtoodii waxay u soo wareegeen sanadka 2020 shaqooyin badan oo la qaban lahaa san maaliyadeedkii 2021 mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin soo gudbinta xisaab xirka 2021 kadib waxaan fursadaan uga faa'iideysanayaa inaan golaha sharafta leh warbixin kooban ka siino waxyaabaha noo qabsoomay sanadkii 2021 iyo qorshayaasha sanadka 2022 haddii rabbiga wadale uu ogolaado waxqabadka 2021-dii waxaa la dhammaystiray habraacyada nidaamka maaliyadda ee loo yaqaan Comprehensive Operation Manual COMP waxaa la tiro koobay dhammaan shaqaalaha dowladda si kor loogu qaado xirfadooda shaqo loona sameeyo darajo u jaangoysa mushaharaadkooda 3 waxaa la hirgeliyey xarunta kaydinta xogta dowladda data center 4 waxaa gabagaba maraya dhismaha xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland taasoo ka socota caasimadda 5 waxaa tiro koob iyo qiimeyn lagu sameeyey hantida dowladda qayb ka mid ahna lagu soo daray xisaab xirka 2021-6 waxaa la hirgeliyey sanduuqa kaabayaasha dhaqaalaha waxaana laga bixiyey kharajaadka dhismayaasha iyo dayactirka wadooyinka qorshaha sanadka 2022 qaybna ay qabsoontay qaybna ay socoto 1 horumarinta nidaamka canshuuraha iyadoo la hirgelinayo hannaanka casriga ee loo yaqaan ITS Integrated Tax Administration System 2 hirgelinta nidaamka wax iibsiga dowladda 3 furitaanka kastamka dekedda garaacad 4 hirgelinta canshuuraha bariga ee gobolka cayn 5 hirgelinta nidaamka casriga ah ee madax xisaabeedka dowladda ee loo yaqaan chart of accounts gabagabadii mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin waxaan ku hawlanahay sidii aan ku gaari lahayn miisaaniyad dakhliga la isku halayn karo kharashka ku jirana cidii lahayd ay u heli karto si joogto ah xilliga ku habboon taas waxaan ku gaari karnaa wada shaqaynta dhammaan hay'adaha dowladda ugu horeeyso hay'adda golaha wakiilada ganacsatada bulshada weynta reer Puntland waxaan xafiiska xisaabiyaha guud dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ku bogaadinayaa shaqada baaxadda leh ay ka soo qabteen diyaarinta xisaab xirkan iyagoo u soo diyaariyey qaab casri ah lana jaanqaadi kara xisaab xirka caalamka ugu dambeyntii waxaan golaha sharafta leh si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa inay ansixiyaan xisaab xirka sanad miisaaniyadka 2021 ee idin hor yaalla mudane wasiir dhammaan wasaaradiinoo isku duuban waa idiin mahadnaqayaa inaad noo soo gudbiseen xisbaha xirkii sanad maaliyadeedka 2021 aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa shaqooyinka miisaanka leh aad shacabka iyo dowladda Puntland u haysaan waana mahadsantiin oo fasaxantiin insha allah abdullahi kariim golow markuu idinka baahdo xisaab xirka arrimaha la xidhiidha isagaa idin yeedhan doona waa mahadsantiin oo fasaxantiin